aan waxoogaa yar idin siiyo oo hoga tusaalaha annaga eriya hore oo aanan doonin inaan idiin sheego wakhtiga ayaa sidan oo kale khudbad lanoogu akhriyey sidan oo kale may ahayn meel yaroo geed hoostiiya yaana loogu akhriyey waxaa lanagu yidhi mustaqbalkii nationkana tihiin baa lana yidhi mustaqbalkii dalkan baa tihiin baa lana yidhi maanta oo 40 sano 50 sano aan ku soo jirray maxaan taransannay maxaase idiin taray maxaan idinka tegaynaa idinkaa taa garan kara waxaan idinka tegayna uma malaynayo wax badan oo aan ku farxno inaanu ka tegayno dhibaataan samaynay fara badan adduunyada faraha nagula jirta waxaan filaynaa markaa insha allah tacaala arrimaha idinku soo socda inaad ka faa'iidayn doontaan oo aydaan sida yadaa hoog iyo dhibaato iyo burbur aydaan ku dambaynin yaa dhibaato badan baa aan geysanay ilaahayna ha naga saamaxo hanana toosiyo now arrinta labaad ee aan doonayo inaan idinkaga tago waxa weeyaan berrito laga bilaabo shaqadaadu maxay noqonaysaa ilaan qalijabisay shaqadaadu maxay noqonaysaa shaqadaadu dhalinyaray waxay noqonaysaa aniga waxaan u malaynayaa marka ugu horreysa horta inaad istabkii labaad inaad qaaddo isku daydo madaxweyne ku-xigeenkiina way nala fadhiyaa madaxdii tacliintuna way nala fadhiyaan master degree inaad qaadato bachelorkii meel hoosoo imika noqday high school berigaan ahayn high schoolka oo kale u noqday inaad isku daydaan ama internetka ka baro ama ka baro meel kale inaad horta marka ugu horreysa qaabato inaad master degree qaadato oo tacliintaada sii kordhiso waxaa kale oon ku talinayaa dhallinyarta halkan soo fadhida qaar baa geniuses oo hadday madaxooda isku keenaan wax soo saari kara wax alla waxaad ku fikirtaa baad samayn karaysaa madaxaageeni ku jirta weeyaan anagu waxaan hubaa kuwa geniuseskow haddaad waad isgaranaysaan isku tagtaan oo ay isku timaadaan oo aad ku tala gashaan inaad samaysaan machine la yidhaahdo elo1 iyo elo1 haddaa caawa ku tala gashaan inaad samaysaan I am absolutely sure waa samaynaysaa waa samayn karaysaa waxaan markaa idinka rabnaa mashiinkaa la yidhaahdo elo1 elo2na ha dambeeyo waa samayn karaysaane madaxa iskeliya o waxay laydinku caawin karayaan ha laydinku caawiyo laakiin madaxiinnunbaa ku filan dadku bini aadamku waa madax iyo mijo mijaha iyo gacmaha iyo waxay qaadaan waxa maskaxda u dirto wax kaloo qaban karaan xataa oodaad jiidayseen ee from A to B geynayso madaxaa ku odhanaya halkaa may halkaa mari madaxiinnu waa fiican yahay dhalinyar baatiin energy leh geniuses baa idinku jira elo1 machine baa laydinka rabaa ama telefoon ha noqdo ama diyaarad ha noqdo diyaaradda maanta aan ku duulayno 1900kii waxa soo saaray laba nin Wilbur Brothers ayaa soo saaray labadii boy dhintay laakiin maxaa laga dhaxlay diyaaradda maanta lagu tagayo 2 minutes meel walba lagu gaariyo yaa laga dhaxlay now finally waxaan idin leeyahay arrinaan mar walba ka dhawaajiyaa jirto dhalinyaray time is money waqtigaaga wax wanaagsan ku kharash gare waqtigaaga wax wanaagsan samee galab walba markaad rawaxdo waxaad isweydiisaa maxaan maanta ku filaa waa taasuun isweydii maanta maxaan ku filaa haddaad shaqo heshana laba arrimood baan idinku waaninaya haddaad shaqo hesho kow 8 saacadood baa lagugu siiyaa mushaharka 8 saacadood shaqee 8 saacadood maxaa keenay 8 saacadood maxaa keenay 8 saacadood maxay 4 u noqon weyday 5 u noqon weyday 11 u noqon weyday waxa 8 keenay waxaad soo saarayso 8 saacadood baa la qiimeeyay markaasaa koskii laga jaray markaasaa yidhi qofkiina ha ku noolaado inna dawladda ha u soo hadho dadweynaha ha u soo hadho soomaalidu waxay tidahdaa nin waa intii reerkiisa ka soo hadha haddaad adu jawaankaaga inta kugu filan un beerato ood beera leedahay oo wax kaa badanba beeri wada sow halkaas koridii ma jirto markaa haddaad shaqo hesho iska dhaaf dadka kale see u shaqaynayaan
sideed la bilaabaa sideed imaw sideed saacadood shaqee haddaad shaqay weydo sideed saacadood haddaad shaqay weydo saacadda aad ka goysayba waa xaaraan wey waa corruption number 1 weeyaan sideed saacadood shaqay weydo ya marka taasina iyadana waan idinku ducaynaynaa waxa kale oo finally aan oranaya waxa weeye waa isku filaan kartaane waa isku filaan kartaan maanta waxaad ogtiin raaliga madaxweyne ku xigeen one example ma yaadhay maanta waxaad ogtiin halka dadka fadhiyo shaarkaaga meel kale laga keenay surwaalkaaga meel kale laga keenay kabaha cid kale ku soo samaysay aqalka haddaad tagto baastiya bariis baad cuni meel kale ka yimaadeen caanaha xataa lagu daraa meel kale ka yimid xataa caanaha lagu daro Soomaaliya lagu yaqaano dadka Soomaaliyeed in xoolo leeyihiin caanuhuna xoolaha ka yimaadaan haddana caani xoolaha xagee mareen kuwa kale ka jaban baa la keenay oo ma daqiiqa oo meel ka yimaadeen la garanayn ama liquid ba oo meel kale laga keenay xataa waxa laga keenaa meelaan xoolo lahayn baa laga keenaa isweydii markaa maxaan iskugu filanay anu haddaanan cuntadaydii soo saarin waxay ku filan soo saarin haddaanan dharkaydii soo saarin haddaan wixii lagu soconay soo saarin haddii laga joojiyo bal maalin ka war maskaxdiina ka shaqaysiiya webanka ugu weynad haystana waa madaxaaga dawladda ma aha cid kale ma aha adeerayaal waxaan ku ducaynayaa idinku dardaaraya genius isku taga wax soo saara wax ku oola waana samayn karaysaan hatta lacagna waa ka samaysaan website soo saara cusub arrin cusub soo saara telecommunication engineerka gabadha ugu sareysay nasteexo leadka qaado adeer isku yeer waxa la waxa genius hore inoo wada salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh